السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كرة حيسو نرشاب طلابك استعاد أباهن تهي سيدا أد أغو نولان لهيت نرشا أد وليغا غربتي هوردع مياد فرحسن تهي متى هي نرشان أد كنو شهي نرشا أد طب أهان أغربتي إن أد كنو لاتو هدبا kaalay oo ila fuul doonta ku raaxaysiga nolosha doontaas oo kaa qaadi doonta halka aad maanta taagan tahay kuna geyn doonta jasiirad aad u qurux badan oo ay naftaadi ghaali ku tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan kuugu hambalyaynayaa adigana isku hambalyay in aad gacanta ku hayso buugga ku raaxaysa noloshaada. بوك آد كهيلي سيد فرحادة كورا حيسيغا معانكا دقنان شاها إيو قروحدا نولاشا وحا هوبال آه إن داد بادا ماانتا أدونكا أي غادين أيان فرحات دقنان شو إيو كورا حيسيغا نولاشا وحا حيستا كذيت مرغو والول حناق جوكتا آه جهو غير إن بادان وحي تاقينيهين قوس إيغا جلاان buuggan aad hadda gacanta ku haysatid wuxuu kuu soo bandhigi doonaa tallaabo kasta oo aad u baahan tahay in aad qaado si aad u hesho raaxada nolosha dhanka ruuxda, maskaxda, qalbiga, jirka iyo dadka. Waxaadna ka baran doontaa sida loo nooleeyo rajadaada marka ay noloshaadu mugdi gasho. Buuggan kuuma sheegi doono oo keliya sida lagu gaaro raaxada nolosha, balse wuxuu kuu sheegi doonaa tallaabooyin praktikal ah iyo talooyin waxtar leh oo aad ku dabaqi karto noloshaada. Dhammaan waxa ku qoran buugga ma ahan mid ku dhisan qof fikirkiisa, balse wuxuu ka kooban yahay waxyaabaha saldhig tiir u ah farxadda. Buuggan wuxuu ku dareensii doonaa raaxada nolosha dhabta ah halka laga dhadhamiyo. Waxaadna ka heli doontaa dhiirigelin aad u badan oo dhammaan bedeli doonta qaabka aad u aragtid farxadda. Wuxuuna ku tusi doonaa in aad tahay qofka ugu farxadda badan adduunka, balse aanan is-ogeyn. Marka aad akhriso buuggan, waxaad noqon doontaa qof aan la joojin karin ilaa uu ku noolaado maalin walba farxad. Sababta buuggan. Marka ay isoo waceen dad badan, wiilal iyo gabdho, oo i dhahaya noloshan waa nacay, waxba kuma haysto, jacayl ma haysto, cabsida igu badan, xanaaqa sanka ayuu ii saaran yahay, dhibaato weyn ayaa i haysata, qaarna dhahaya Abuubakarow, mar walba oo aan isku dayo in aan dhoola cadeeyo murugta ayaa iga ahwood badata, waan ilmahiha. Waxaan la kulmay dad maalqabeena ah iyo ganacsato oo idhahaya sideen ku heli karaa raaxada iyo deganaanshaha qalbiga. Markaas kadib waxaan arkay in baahi bulsho ah ka jirto, loona baahan yahay in la qoro buug oo tallaabo tallaabo qofka ugu sheegi kara sida uu ugu noolaan lahaa nolol wanaagsan oo raaxo badan, una iloobi lahaa dhammaan murugta iyo welwelka haya. Waxaana isii dhiirigeliyey xadiiska Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu leeyahay, dadka Allaah wuxuu ugu jecel yahay kuwooda dadka waxtar badan. Camal la qabto waxaa ugu fadli badan in farxad la geliyo qalbiga qof mu'min ah. Alla waxaan ka rajaynayaa in uu iga mid dhigo dadka uu jecel yahay. Ma jirto adduunka waxaan ka jecelahay in aan sabab u noqdo farxadda ii dhoola caddaynta qof Soomaali ah, mana la soo koobi karo farxaddayda marka aan arko in buuggani uu beddelay qof dhan noloshiisa. Maxaa ka qurux badan! Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa in uu buuggan ka dhigo buug suurtageliya in qof kasta uu ka helo aqoon ku filan si uu noloshiisa ugu raaxaysto. Buuggan wuxuu ka kooban yahay lix qaybood oo kala ah. Qaybta koowaad
hamurugoon. Lagama yaabo in uu qofka noqdo mid ku raaxaysta noloshiisa haddii uu murug dareemayo, sababtoo ah laba dareen hal mar ma kulmaan: dareen farxad iyo dareen murug. Waxaan marka ugu horeeya ku bilaabi doonaa safarkeena quruxda badan ku raaxaysiga nolosha. In aan daabo u helno murugada aan dareemayna, waxaan qaybtan kuugu soo bandhigi doonaa sida aad maskaxdaada ugu masixi lahayd maalmo mugdi ah oo aad soo martay, uguna diyaarin lahayd maalmo nuur badan. Muhiimadda ay leedahay in aad noolaatid hadda, sida aad u qeexi fahmi lahayd dhibaatada ku haysata, sida aad ku ogaan lahayd asal ahaan halka ay ka timid dhibaatada, waxyaabaha aad ku xalin karto dhibaatada, ducooyin iftiiminaya noloshaada. Alle in uu kuu abuuray farxad. Qaybta labaad: raaxada ruuxda. Marka aan raadiyay waxa ay ku raaxaysato ruuxdu, waxaan ogaaday qofka keliya oo ii sheegi kara jawaabtaas in uu yahay midka abuuray ruuxda iyo dadka oo dhan: Allah. Kadib waxaan ka baaray qur'aanka iyo sunnada, waxaan ogaaday in ruuxda aysan raaxaysanaynin ilaa marka ay u dhowaato midka abuuray Allah. waxaan soo qaadan doonnaa qaybtan: macaanka uu leeyahay iimaanka iyo sida aan u heli lahayn macaankaas, raaxada salaadda laga helo iyo sida aad ugu raaxaysan lahayd salaadda, deganaanshaha qalbiga halka laga helo. Qaybta saddexaad: raaxada maskaxda. Inta aad nooshahay, waxa ugu weyn oo farxad ama murug ku dareensiiya waa sida aad u fakarayso. Sababta aad ugu raaxaysan weyday noloshaada waa natiijad ka dhalatay qaabka liita ee aad u isticmaalayso maskaxdaada. Qaybtan wuxuu si dhab ah kaaga caawin doonaa sida loo ogaado waxa si dhab ahaan ku farxad geliya, sida aad u qaadan lahayd mas-uuliyadda nafsadaada, sida ugu fiican ee loo dejiyo hadafyadaada, iyo sida degdega loogu gaaro hadaf kasta oo aad leedahay noloshaada. Sida aad ugu raaxaysan lahayd inta yar ee aad haysatid, sida aad ku ogolaan lahayd noloshaada, sida loo noqdo mid mar walba Alle u mahad celiya, sida wax walba dhinaca wanaagsan loogu fiiriyo, in aadan isbarbar dhigin, sida aad u ahaan lahayd qofka adiga aad tahay, una joojin lahayd saamaynta hadallada dadka. Qaybta afaraad: raaxada qalbiga. Waxa ugu weyn ee uu ku raaxaysto qalbigu waa in uu helo jacayl joogto ah. Jacaylka waa waxa ugu quruxda badan ee la haysto. Sooma aad arki mar walba oo aad fiiriso qofka aad jeceshahay wejigaaga, waxa ka muuqda farxad iyo dhoola caddayn. Waxaan qaybtan kuugu soo bandhigi doonaa sida jacayl qurux badan loo dhiso, sida jacaylkaas quruxda badan loogu noolaado, sida loo doorto lamaanaha mustaqbalka. Qofka sida dhabta ah kuu jecel, waxyaabaha lagu garto. Bangiga jacaylku waa maxay? Sida uu Nebiga ula dhaqmi jiray xaasaskiisa. Qalbiga sida loo nadiifiyo. Qaybta shanaad: raaxada jirka. Daryeelidda jirkaagu saameyn aad u weyn bay ku yeelataa ku raaxaysiga noloshaada. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu inoo tilmaamay in qofka naftiisa ay xaq ku leedahay. Qaybtani waxay si dhab ah kaaga caawin doontaa sida aad u daryeeli lahayd caafimaadkaaga, sida aad ku heli lahayd dhammaan maaddooyinka jirka u baahan yahay, sida aad u ilaalin lahayd nadaafadda jirkaaga, in aad maalin walba samaysid jimicsi fudud, in aad heshid hurdo kuugu filan iyo daawada hurdo la'aanta, in aad aadid safar si jirkaaga firfircooni u helo, iyo faa'iidooyinka uu leeyahay safarka. Qaybta lixaad: ka farxi dadka. In aad xiriir fiican la samaysid bulshada oo qalbigooda soo jiidatid, ka farxisid, ayaa ah waddada ugu wanaagsan loo maro ku raaxaysiga nolosha. Qaybtan wuxuu si dhab ah kaaga caawin doonaa sida aad farxad ugu abuuri lahayd qalbiyada dadka kale,
sida aad u beddeli lahayd dabeecadaha aan wanaagsanayn, sida hadalkaaga aad ugu dari lahayd malab si dadku aad ugu soo jiidatid, waddada ugu wanaagsan ee lagu qurxiyo wejiga, sida aad ku noqon lahayd qof dadka oo dhan ay jecel yihiin. Haddii aad jeceshahay inaad mar walba faraxsanaato oo noloshaada ku qaadato farxad, waxaad heshay fursaddii ugu weynayd. Akhri buuggan oo baro halka laga helo raaxada nolosha.